Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo kulamo kala duwan kula qaatay hay'adaha kala duwan ee ka howlgala maamulkaasi Jubbaland, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Dhammaan xubnihii ka qaybgalay kulanka ayaa ku soo bandhigay warbixino ku saabsan sida ay u wadaan howlaha ka socda maamulkaasi Jubbaland ee ay kaga hortagayaan dhibaatooyinka ay dhaliyaan fatahaadaha wabiyada Jubba iyo sidoo kale daawa ay ka geystaan qaybo ka mid ah maamulkaasi. Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa ka warbixiyey ujeedka kulankan uu la qaatay hay'adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Annagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ah in la helo hay'adaad tayo leh oo dowli ah, adeeg tayo lehna gaarsiiya bulshada masaakiinta ee reer Jubbaland, una gaarsiiyo si cadaalad ah. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka dowlad goboleedka Jubbaland waxay mudnaan siin doontaa isla xisaabtan. Lambar 2, isla xisaabtan. Lambar 3, isla xisaabtan. Si aan u xaqiijino hadafka guud ee ay naga qabaan iyo maxaa la dhahay baahida ay reer Jubbaland u qabaan, maxaa la dhahay institution-ka wasaaradda ayaan xaqiijin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaa na hortaalaa mas-uuliyad aad u weyn oo runtii bulshada horteedana ku weyn, Ilaahay hortiisana ku weyn, oo ka mid tahay inaan diyaarino isku xir adag hay'adaha dowliga iyo arrimaha hay'adaha gargaarka iyo arrimaha gargaarka iyo arrimaha maxalla samafalka, inaan diyaarino jawi wanaagsan oo hay'adaha ku shaqeeyaan oona la dhibaynin, laga ilaalinayo xanaf si ay waajibaadkooda shaqo u gutaan, bulshadana ay ugu adeegaan, inaan diyaarino siyaasad hagta arrimaha gargaarka dowlad goboleedka Jubbaland, horseedna u noqdo runtii maxaa la dhahay marxalad cusub iyo dowlad wanaag iyo bulshada masaakiintana ay ku hesho adeeg hufan, inaan diyaarino istaraatiijiyad lagu yareynayo, la isku diyaarinayo, loogana jawaabayo arrimaha musiibooyinka ah ee sababay barakaca faraha badan, si xal waara loogu helo bulshada masaakiinta ee reer Jubbaland. عمر جوحور بينتا ستي.